shir jaraa'id u qabtay baa ka jawaabayna Cabdiweyne ninka la yiraahdo Cabdiweyne oo sheeganaysa ila iyo boorama iyo bakri iyo luqaya wargada bursiga la iga degan mabila degan baa noqday Cabdiweyne gudubursiga kale halkii degan yihiin marka boorama sheegatay sayla sheegatay luqaya ya sheegatay bakri war meel degantayna ma jirto meel joogtaana ma jirtee taariikhdana been ka sheegin dawladdii siyaad baris raakil banaa imbatri waxa tiri xisbiga kulmiye uu kala tagi uu baabi uu burburi maxay baa dhacay war kulmiye anaga kulmiye xisbiga anahay war baa uu sheegay oo dani sheegay isaga horba durba kulmiye kashay war maad ka khajireen marka la sheraakiisii Soomaaliyeed baan u discipline baan garanaya waa discipline ma taqaan idaa duu discipline aad garaysid bashir dheer discipline ka berleyd niga bashir dheer lidka haysta jiray ogaadin lidka haysta qoriya booro waxa ku sameeyay looga ninkiiba adeer maanta ninkiiba la hadlay ninka aanu balaad jiray marxuun Ibrahim ninka aanu garanay ninka kruba loo jiray uu ba garaa jiray day wax booro ku sameeyo bashir dheer ninki ka jiray kruma ha marka waxaan ku sheegayaa maanta adu waxa tahay inaan laga sheegi ma dheer shalay ku gudaw alu ku soo jibiyay baad inaa wale inaa futuud sayid ba maxay ka qaatay wadadka ilaahi ba qarna badiy qarna yareey Cabdiweyne inaad maanta ku xoqataan horta ma yarkan yare sayila ee golaha deegaanka inay loo xadoortay 10 deesaad loo xadoortay 12 si sharci uu doortay seesay raabana Itoobiyaan baad tahay duriisay la nabatid ree booramana tiray Soomaaliya nabatid ree Soomaaliya nabatid yaa marka waxaan ku sheegayaa in taamid alliye mid tahay ma jirto Soomaaliya kuma jirtid Soomaaliland kuma jirtid Itoobiyaan baad tahay Itoobiya aad baad ka tabin kartaa kana hadli kartaa war rag ban abuurjeys iyo xaal laan ka seenaya waxaan ka seenaya maamulaha kastamka seenaya Faisal dheer ninka la yiraa abuurjeys ma seenin arinta xaalmarin ma ka seenin waxaan ka seenaya taliyaha qaybta boorana ee gobolka Awdal abuurjeys ma seenin waxaan abuurjeys seenay wasiirka madaxtooyada oo halkaa ku aflagaaday inay Cabdiweyne abuurjeys ninkaana xaal ma seenin abuurjeys baan ka bixinaa arinta ciddan boo lagu aflagaadoon doonaana ma jirto wadankana si loo kala dambeyn jira loo kala dambeyn kala dambeyn wanaagsan oo la fahmi karaa dhici doonta Cabdiweyne baawurta Jarmalkii waa gurigiisa ku xiraysan oo uu furfurtay imika adeer ma labada gaari uu ku furfurtay Jarmalku ku noqday maanta marka kulmiye anagu waynu kala bixi doonaa guriyaal biya loo kala bixi waxa weeyaan nin walba cid yuuna noqon maayirka sayidana adeer mar dambe gali maayo war sayid cinaa ka koran leenahay doon madaxweynaha ku xigeen waliba imika rajo doonayee maayirka yaree sayida aka korade waxa loo ogol yahay madaxweynaha ku xigeen mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo nin loo rabo anaa u rabno inuu shaqeeyo boo ha hankaagu ha dhaafo maayirka yaree sayida iyo maamulaha yaree kastamka hankaagu ha dhaafo iyo taliye qaybeed yar oo booro jooga ugu dambeyn waxaan ka hadlayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee Salal waa ruuxan leh 12 xildhibaan boo salaamaya ee codka aqlabiyadda isku doortay waa ninka inay idlada u haya waa ninka selector Faisal lahaa Faisal dheere ninkii la haweeyaan waa ninkaasi waa diiriye idaaya inay idlo lahaya maanta wuxuu leeyahay isaga iga qaaday maayirnimadii waa halku ka soo galo maamulo kastanbe muuna local hoos tagin una hoos tagin barasaabka waa maxay prosesskii goorma la burburiyay waxa weeyaan wax isku keenaba ma jirtay golaha deegaanka waxan laahay go'aan golaha deegaanka waxan laahay 12kii nabooni salaamaya sidaas ku xilnaada war qasab baa lagu wareejin kursiga nin la wabarayo nin la doon fariisan mayno haddii loo saaxid loo doon fariisanayo siirayaan loo doon fariisanayo dalka haysta ilaahay inta ka sokeysa siirayo ayaa dalka haysta ilaahay inta ka sokeysa loo doon fariisanayo madaxweynaha ku xigeenada dalkiisa badayay.